تاني واه شاحدة قوشة اي كلو ريجين تاقير ياشي قبيلي مدح دا حسبي قوضاني و اي قيد هوستي كاتشاهدين داعدا نادراه اي سودوين اسبيد الموچين اي ساعيا كان داعداي قبول كاعقاران سيدي ايو اها دارين كاو لكل ماي سفر كاوالا لأي اي قبولادا قلبيت كا اي كل مرايين قولان يدي ايهو قاميين مشرح مدحويني عبد الرحمن عرو ايو قدوميها حسبي قوضاني حسي علي حاج حسن محيو سيكا قدوين هاي كي مدحويني بيحي يوفتقيو هو قاميني اي كسو مرين قبولادا قلبيت كا صديح قضب او موچين اي اي سبيدل اي اي نور بحنتين نان كفلا قينينا waxa uu ahaa safar jarmaado maalin sawaal galab carraw iyo guure habeenimo isugu jira oo ay hoggaaminayaan musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo ku xigeenkiisa iyo waliba gudoomiye xisbi Cali Haaji Xasan socdaalka walaalay waxa uu la dirsaayay waayaha ay ku nool yihiin dadka gobolada galbeedka Soomaaliland degan iyaga oo soo cagdhigay inta laga gaadhayo xuduudka wadanka Djibouti حقيقة كوباد اي كقد ونايين كوران يدي مدحوين بيه وهو قامين اي قبل ذا ايا اه وحا اي قارين ميلو انو قارين مدحوينه وقبل كسيلل عاسمة دي سنا اي تاي سيلع ايا اي سو عقد ديجين وفتيك كان يو كوران يدا تن ورا لي كسو عتحس بيغا معارض كاه وضاني وحنا اي مدحدو بلان قاديين ودوين يم مشاريع ضدك ديجان كاس اينا باهيوين وقبان او حاتن لغم مارمان ايو اركين hase yeeshee waxa ka horeeyay inay guuleystaan oo codka ay siiyaan dadka deegaankaasi iyadoo ay si aan gabasho lahayn ugu ballan qaadayeen in ay imaamada iyo shanta sanadood ee soo socota madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciiro tani waa dareenka koobaad ee uu kaga duwanaa safaradii madaxweynaha Soomaaliland uu ku maraayay gobolada galbeedka gaarista deegaanka cusub oo aanay cid kaga horeyn ayaa ah guul la isku dhaafayo 13 November oo loo madlayay in sanduuqa lagu codeeyo lambar 2 intii uu socday socdaalka walaalay waxa uu xisbiga wadani soo saaray heesihii ugu badnaa oo gudbinaya fariinta ah in la doorto xisbiga kan sanadkan uu noqdo xisbiga xaakimka Soomaaliya kooxda xidigaha geeska ah ayaana u kala digayay codadkooda toolmoon iyagoo oo gudbinayay fariimo kala duwan madaxda xisbiga wadani ayaana sheegay wixii ay bedeli kari waayeen shantii sanadood ee ugu dambeeyay inay bedeleen xidigaha geeska fariinta wacyigelinta ah ee ay muusikada ku lifaaqeen ay keentay taageerayaashii ugu badnaa oo iska soo xadiraya furimaha xisbiga wadani uu ku sugaayo guusha soo dhaweynta gabiilay aanay u kala harin ayaa ah mid kale oo muujinaysa dareenka walaalay iyo sida ay guul ugu soo gunaanadeen madaxdii hoggaaminaysay kolonyada xasiigta iyo xadaarada ayaa ah mid isdhaafinaysa xisbiyada Soomaaliland ku loolamaya sanadkan aynu ku guda jirno doorashada ay ka dhiman yihiin maalmaha yar kulmiye ayay laxda ugu xidhnayd gabiilay 14 sanadood ee ugu dambeeyay hase yeeshee fariinta ay maanta dirayso ayaa u muuqanaysa inay go'aan isbeddel qaadatay gabiilay oo haatan aanu kulmiye isku halayn karin waayaha walaalay ayaa ahaa mid aan lagu koobi karin hal warbixin balse xisbiga wadani ayaa ku soo gabagabeeyay guusha gobolka gabiilay oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyay waxaana la filayaa wafdigani inuu u bixi doono gobolada bariga ee Soomaaliland.